waxaan saaxiib la ahay qoraxda, waxaan muhiim u ahay koriimada iyo xoojinta lafaha, waxaan ka hortagaa xanuunada oo waxaan xoojiyaa difaaca jirka. haddaba kumaan ahay? ku soo dhowaada muuqaal cusub. assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaanba waxa aad ku soo dhowaataan muuqaal cusub. muuqaalkeena maanta waxaa marti inoogu ah fitamiin D. fitamiin D ama calciferol waxaa sidoo kale loo yaqaanaa fitamiinka qoraxda, maadaama jirku uu awood u leeyahay in uu ka samaysto ilayska qoraxda. waxa uu ka mid yahay fitamiinada ku milma dufanta, waxaa lagu kaydiyaa beerka iyo nudayaasha dufanta. waxa uuna muhiim u yahay caafimaadka lafaha, ilkaha, dhimista miisaanka jirka iyo ka hortagga kansarka. fitamiin D waxaa loo qaybiyaa laba nuuc: fitamiin D2 oo loo yaqaano ergocalciferol, midkan waxaa laga helaa dhirta. fitamiin D3 oo loo yaqaano cholecalciferol, isaguna waxaa laga helaa jirka marka uu maqaarka la falgalo cadceedda qoraxda. haddaba muuqaalkan waxaan ku soo koobi doonaa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee fitamiin D uu u leeyahay jirkeena. fitamiin D waxa uu xoojiyaa lafaha. fitamiinkan waxa uu qayb lixaad leh ka qaataa dhismaha iyo xoojinta lafaha. fitamiin D waxa uu ka shaqeeyaa nuugidda maadada calciumta, taasi oo muhiim u ah koriimada iyo dhismaha lafaha. fitamiin D oo la waayaa waxay ka dhigan tahay in uusan jirku heli karin calcium ku filan. haddii calcium la waayana, waxaa hoos u dhacaya dhismaha lafaha, taas oo qofka u horseedi karta in uu u nuglaado xanuuno badan oo ku dhaca lafaha sida lafa burburka iyo in uu qofku si fudud ku jabo. fitamiin D waxa uu ka hortagaa cudurrada. fitamiin D waxa uu yareeyaa fursadda xanuunada ku dhaca wadnaha sida dhiigkarka, fashilka wadnaha iyo istaroogga. waxa uu yareeyaa fiditaanka xanuunada. sidoo kale waxa uu xoojiyaa habdhiska difaaca jirka. dadka uu jirkoodu ku yaryahay fitamiin D-gu waxa ay halis ugu jiraan xanuunada infekshanka, rheumatismka iyo cudurka macaanka. fitamiin D waxa uu xakameeyaa mooralka qofka, waxa uuna hoos u dhigaa walwalka. daraasado dhowaangal ah ayaa caddeeyey in dadka uu haleelay depressionka ama isku buuqa ay sidoo kale ka cabanayeen in fitamiin D-ga jirkoodu uu hooseeyey. sidoo kale daraasadda ayaa si gooni ah loogu xusay in haweenka uurka leh ee uu fitamiin D-goodu yaryahay ay u nugul yihiin postpartum depression ama waxa loo yaqaano isku buuqa xilliga umusha. fitamiin D waxa uu ka hortagaa kansarka. daraasado la sameeyey ayaa lagu caddeeyey in bukaanada la nool kansarka haddii ay si maalinle ah u qaataan fitamiin D uu 12% yareynayo dhimashada iyo fiditaanka kansarka. sidoo kale daraasadda ayaa lagu caddeeyey in qaadashada fitamiin D-gu ay yareynayso fursadda ah in uu qofku ku dhaco cudurka kansarka. calaamadaha qofka ka soo muuqan kara haddii uu fitamiin D-ga jirkiisu ku yaraado. inta badan calaamadaha horey kama soo muuqdaan, balse haddii uu calaamado yeesho waxaa lagu arki karaa kalagoysyo xanuun, murqo xanuun, lafa xanuun, daal, tabardari, dhabar xanuun, mooral xumo iyo walwal, hurdo la'aan, abitaad xumo, dhaawaca oon si fudud u bogsoon iyo infekshan soo noqnoqda. haddaba si aad u hesho fitamiin D kugu filan, waxaad u baahan tahay 15 ilaa 30 daqiiqo oo ilayska qoraxda ah. weliba waxaa ugu fiican xilliga 4 saac subaxnimo ilaa 9 galabnimo, asbuucii ugu yaraan 3 jeer. in uu maqaarkaaga nuugo fitamiin D waxa ay ku xiran tahay wakhtiga la joogo, nuuca maqaarkaaga iyo dharka aad xiran tahay. dadka maqaarkoodu uu madow yahay waxay u baahan yihiin wakhti badan si uu maqaarkoodu u soo nuugo xaddi ku filan oo fitamiin D ah. sidoo kale fitamiin D waxaa laga heli karaa ukunta, beerka, yogurta iyo liin macaanta. haddaba qof walba waxa uu u baahan yahay maalin kasta 15 mikrogaram oo fitamiin D ah. haddaba daawade, waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad la sii wadaagto saaxiibadaada. mahadsanid.